ninkii war u adkaysan waayana waran uma adkaystaa dheer war aan wada hadalno oo aan ku wada hadalno wixii aan ku heshiina dhaxdooda kulanta waxna wanaagsan qiyaartaadu la xirtaa halkan oo barta youtube iyo facebook aan kulanahay caa waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijyada ugu dambeeyay dowladda federaalka soomaaliya madaxweynaha xasan sheekh maxamuud wuxuu soo gaaray magaalada nairobi waxaana ku kulan leeyahay dhigiisa william ruto waxaan kala ku soo qaadan doonaa dowladda ingiriiska oo deyntii ka cabsay dowladda federaalka soomaaliya kadibna dhabar jebisay maamulka hoggaamiye muuse biixi cabdisaleem ku dhacday idana ku soo qaadan doonaa gaariga maxaa cabdulaahi farmaajo oo la dhahay shabaab ayaa lala galay isagana waxaa laga helay magaalada muqdisho oo ku soo qaadan doonaa dad badan ayaa la yaabi doonaa arrintaasi waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu soo gaaray magaalada nairobi isagoo kulan la yeeshay william ruto ayagoo ka wada hadlayo dhanka furidda xuduudaha la dagaalanka al-shabaab iyo qorshooyinka soo socda ee markaasi dowladda federaalka soomaaliya ciidamada ay ku codsatay ciidamo fara badan oo admis bedeli doona ayaa la sheegay inay imaan doonaan ciidamadaasna waxay ka imaan doonaan wadamada kenya uganda iyo burundi waxaa warar ku sheegay markaa ciidamadaasi inay ka tiryar yihiin kuwa hadda admis ee jooga kuwii bedeli lahaan ay noqon doonaan laakiin waxay keliya ay ka howlgeli doonaan xarumaha dowladda ma jiri doonaan howlgal ee la geli doonaan ciidamada ama shaqo kale ay ciidamada la qaban doonaan ma jiri doonaan hadduu ilaahay sida balantu ay tahay ama wararku ay sheegeen marka madaxweynaha xiriirka labada dowladda ayuu kala hadlayaa william ruto kadibna waxaa jiri doona kulan beri dhexmari doona madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madaxweynihii ka horreeyey sheekh shariif sheekh axmed oo markaas madaxweynihii dowladda federaalka soomaaliya gumeelgaarkeed ayaa kulan yeelan doona kulankaasna waxaa looga hadli doonaa sidii labada madaxweyne loo heshiisin lahaa ama khilaafka faraha badan ee hareeyey beesha muddulood kulanka ay qabanayso waxaa la sheegay in lagu dhammayn doono midmadooga soo kala dhexgalay labada madaxweyne marka sheekh shariifna qorshooyin oo wataa jiro oo dadka mucaaradka ah waxay leeyihin shariif ow ha naga tegin maadaama madaxweynaha hor fariisanaysid shuruudaha adkay oo dal iyo dibad ayaa laga soo wacaya dadka qaarna waxay leeyihiin sheekh shariif ow wax shuruudaha adkaynina madaxweynaha leeshii oo beri adiguba haddaad madaxweyne noqotid in lagula shaqeeya ayaa u baahan tahay hadda xasan sheekh la shaqeey marka waxyaaba badan ayaa ku hoos duganaan leeyahay kulankan waxaana wadata ganacsato kasoo jeeda beesha muddulood waxaa marka qorshihiisu yahay sida wararku sheegayaan in madaxweynaha xasan maxamuud loogu dhawaado ganacsatada ugu dhawaadaan dana kaloo siyaasadeedna way ka leeyihiin marka kulankan ayaga hormuudka ee sida warka nagu soo garayaan wixii kasoo kore halkan idinku laaga doona haduu ilaa raado waxaan u gudbaynaa dowladda ingiriiska waxay sheegtay lacag malaayiin dollar ay ku lahayd inay ka cafisay dowladda federaalka soomaaliya waxaa wasiirka maaliyadda dowladda federaalka soomaaliya biixi imaan ciga la kulmay safiirka ingiriiska u fadhiya magaalada muqdisho kadibna wuxuu sheegay in wax alwixi deen dowladda soomaaliya lagu lahaa ama dowladda ingiriiska ku lahayd inay si toos u cafisay sidaas daraaddeed waxay sheegeen inay xiriir toosa dowladda la samaysan doonaan halkii maamulka muuse biixi xiriir kala lahaayeen markii hore dowladda federaalka soomaaliya lagu dhabarjebin jiray mar walba lagu dhabarjebin jiray arrintaas marka waxay keentay in muuse biixi safar uu ku tegi lahaa dalka ingiriiska uu ka baaqdo waxaa la leeyahay muuse safar ayaa ka baaqday maadaama dowladda ingiriisku ay sheegtay in soomaaliya deynta ay ka cafisay xiriir toosana oo wada shaqeynna ay la yeelatay dowladda federaalka soomaaliya hadda dowladda marka beesha caalamka iyo wadamadan reer galbeedka waxay ugu soo wada ordayeen waxaa laleeyahay soomaaliya shidaal ayay qodi rabtaa qorshaha marka jiro waxaa waaye dowladaha adduunka usoo kala ordaya marba hadday shidaal la qodayo way og yihiin in halkan shidaal uu ka buuxo sidaas daraaddeed dowlad walba waxay raadinaysaa sidii dowladda soomaaliya ugu dhawaaneed dowladda turkiga ayaa heshiiskaasi lala galay leeyahay ayada ayaana markaasi wakiil ka ahayd in arrintani ay wakiil ka noqoto islamarkaana ay arrintaasi ay hormuud u noqoto laakiin waxaa daba jooga oo daba taagan dowladahan kale ee sida ingiriiska sacuudiga imaaraadka norway canada australia wadamo fara badan kusoo daba dhuumanaya dowladda maxaa dowladda federaalka soomaaliya ayagoo dhahayo shidaalka anagana wax nagala siiyo matalan hadda dowladda sacuudiga xasan maxamuud heshiis ay la gashay heshiiskaasna wuxuu ahaa in shidaalka la qoday wax laga siiyo ugu dambeyntii marka dowladda federaalka soomaaliya waa ogolaatay dowladaha sacuudiga iyo turkiga ayaa qodi doona shidaalka hadda soomaaliya laga qodi doona marka dowladda ingiriiska waxay rabtaa in muuse biixi oo maamul goboleeda ee ka furatay xariga kadibna u wareegsato dhankan iyo maxaa layihahda dowladda federaalka soomaliya ina u wareegsato waa sida qorsheheedu uu yahay taas ayay markaasi qorsheynaysaa waxaa marka ay leeyihiin muuse biixi wuxuu safar ku tegi lahaa dalka ingiriiska gaar ahaan magaalada london qorshahaasna waxaa fashilay leeyahay heshiiska hadda uu la galay dowladda federaalka soomaaliya dowladda ingiriisku ay la gashay marka arrintaas waa arrin muhiim ah oo meel wanaagsan marayso muuse biixin halkaas ayuu markaasi hoosta ka cabay xaaladuna waxaa la leeyahay muuse waa ku xun tahay waa kishe la dhahayay ina shabaab soomaaliya sii joogo dowladda federaalka soomaaliya waxay ka jeclaatay in somaliland la fogeeyo somaliland iyo shabaab waxay jeclaadeen shabaab ayuu leeyahay taasoo ay marka qeyl ka dhigtay isagoo dareensan in hadda maamulkiisa meel cidla uu taagan yahay wax horumar iyo wax dhadhaaqna aysan jirin dhaqaalihii iyo maaliyadihii world bank ay bixin jireen iyo bankiga africa ee horumarinta africa dhammaantood waa laga xanibay waxaana ka xanibtay dowladda federaalka soomaaliya sidaas daraaddeed muuse hadda gucaad ayuu qorsagaar ku hayaa xaaladduna way ku adag tahay waa arki doonaa wixii kasoo korra muuse biixi maamulkiisa halkan idinku laagi doonaa insha allah waxaan u gudbaynaa gaarigii maxaa cabdulaahi farmaajo oo la sheegay in jirif la geeyey
يدرون كيس اللي شاقي إنه بحصل الشباب سكديبي أنت ببين النقطة مدة يال رادنا يقارن قارجينا من مال والوسنا نينك درول كأحنا مال أوجان عرب دقوال وسنا عرض اسمك مدحوني محمد الله فرماج مركو مغلي ومقال مشكلة عطي أن أرنتي وحوي كواي مقال مغشنيك وكواي كده بحقو عن كجاري إنه شيء بسجيرة أرماه صلنا أفرح كلام بحقو ودمتي وحليه هاي نينك كلب قلوين كلا وشيء سلك لا جرتو قارج الدولات كمقال مشالوك في فرتي مرنا مطار كلا جذا مرنا قلف كلا جذا مرنا طائرة دي وحياه الجذا وحاول ليه جارجي بالبول على لوكال فرتاي سياس دردت جارجي مركب بالبول لوكال فرتاي وحال ليه هاي إلا يحدا العكسي سيا وحال ليه مر بقايب أيه الجذا يعني نينك سهل أها ولا راح يصير نواب حصري وحال ليه وحجوا غاب مقالة مقدشو سياس دردت هدي جارجي نطلق هذا مقالة مقدشو لوكال جاتو نوتاي اللي جاي عديمي سأله دهنا مدحيني هنا إنه ليه هالوجان دهنا محد لا فرمت كقرن هاي كده ما فشل من دهنا ما حصل من أمريكا ليه وحال سمين كرا أكليه وفضت وإن أنا ماركنو جاري على فرفرة أو بالبول لو إيبيا جاري هدي بالبول لو إيبيا أما لخلق وأجر رح لجر جاري هبل على خلاي مركا دي جاري على خلاي لما أقول كرا قف كسكلا لما أقول كرا مطار كان محي هاي ساس درادة قرشاس أيو سبعين يمكن مقال مخش سوق سوق عليه يمكن نور تنين يرمى هن دراول كان وأنا مدرس الشقين محمد الله فرماج شن سنة دراولين محمد الله فرماج يا خاص كوجري نين قرسومي كرا نماها أرد اسم مركا حاليا هاي وأرن أو مركا سلياب نقطي وضد كوي حاليا هن إن دراول كي محمد الله فرماجو oo gaariga furfurto la yaab ay ku noqoto dad ayaa jira marka ku xiran asaga oo gaarigan in la furfurto oo kala shaqeeyay oo markaas ay yiri gaariga magaalada halkaas noo geeyno fisherno noo soo furfura waxaan warku sheegay magaalada ay qeylay ninkan oo meelba uusan jirin de markii gaariga oo dhamaaday lacag si dhamaatana hadoo meel aad dan asaga sababtoo ah nasu macadii ka dhimatay madaxweena la soo shaqeeyay in noloshiisa bilkiis aan wasneyn ayuu aha laakiin hadda in gaariga wixii uu ku kala baxay سمعتنا وكلمتي مدحينا أسجن حرير ملاه. مركو حاركي أنا جبر حلو أنا ذا ليسو نيمكن وحار لي وجاس كنا أو بيش هنا سدا ولجي تقول بيش سدا ينكن كسر جدا بحيش شكت إن وجاس كود أورا لي سياس درادة إن الله بعد جوه دولة في رأس ماله كعد سنة ليسو إن إنك أصل بعد جوبت نيمك بعد مقتشو جوا جبر حلو أنا ده هوجات أو مال درم بجرب نيمك مقالد وجاس كي قيليا جاري إن الله فرفرتا يبغان كجاري سياس درادة أسجن جروب للصعدة جاري قشي haddii la farfadhi halkaas gaar laamo noqdo laakiin waxa soo noogeen in farmaajo hal gaari oo sanu istaagi doonin waan in madaxweynaha Soomaaray waan in dawladda mushaar ka qaato oo nin xilbanaan aan dhicin ah marka kulan waxa haddii la farmaajo asagoo madaxweynaha 45 kun oo doorar ku dhacdo akoonkiisa haddana ma garta marka inuu san gaari oo san u istaagi doonin ama wasax ka dibeynin laakiin ninkan waxa isaga dheelay noloshiisi sumcadiisi oo ku dhaxlaa beeshiisa iyo bulshada Soomaaliyeed oo ku xukun ku dhaxlaa sumcad weyn مثلاً دولة الصومال هذه جرت حتى هذه حل أوكيل لها أما الشغل أوكيل لها يعني ووو سمعد لي هذه دولة فرماج أي ما تحت هذا وحكيل لها سمعد يا يسكت لي أو هالقص أو كبر برتاي إنه ليش يستمر كقفك حلو له وحير وحوي كهل يجرو وأنا كان مستقبل كيس أيوب البوري مركب واحد وقت عمل وارك ده نوحي كسر غرة مقال هذا مقدسه وحكي صعدة والقل عاد وين دولة فرق الصومال التي دقن لسي أو بش عالمك حرارة فلسي يكون يروح فدي بقى وشجعن إن قرحي اللي بعطيه كجيران مقال مقدسه سياس دراجة وحال أتكي أمن المقالة يمكن مقدسه ملا أتكلو أتكي وحكم هذا وسارد أرمها جودها إنه سارد ورافينته هي وحال ليه من تحت هذا الصومالي وسوي اللي هو بخيو إن قرحي أكد عنه ورطه صح سياس دراجة أمن المقالة مقدسه شل إيمانته مدام دقنين تلو بريكور الصبح هذي سوي إن عيال أتكي مقالة واحد رمي سأل لي إن عيد مدي وبرنا للصور أبي وويلي بقى حتى حلو أنا ذي وسيرة العلنا اللي هي قف وع سيدا مقالة مقدسه هذا كجرتو نينك أسوق أسكري أما كار وطع يعدو حلا يقف وع أما حرر سميسو مقالة مقدسه حك جرت حرر سميسو مركا نينك حلو أنا نينك وسيرة من حرر سميسو لقدر أقف شعب محمل إنسا أمني قال سيا أتكي مقالة مقدسه هذا حمل إنسا أفرت هذا كون عيد مال الصور أبي اسبدل وين أنا لو يدري الصور أفضل وأركي وأرك دونا أمنيك دي وحسك بدلات إن دولت فرق صبالي من الحنوية دانا ولي دل كي يكون مقيا هاي ومانتا أيوها الكاسي قاري وحالقيا بلاو مهال أما مالين كدب إنو قصو لابت مقالين مقشو جي ظهر دقال كيلو تيك دونا دقال كي خبقان دونا أيال النواش شاقي وأرك دونا ويحكسو كرد أورقة ورامي شارقرية ملفو قارسية تاني كل دين دا بحيسالة سيدا سينا متقلي.